wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida ee ku soo gudbinno warbixinada diblomaasiyadda ee degal kasta. Xogtani waxaan idinku soo gudbin doonaa mid ka mid ah muuqaalada ugu argagaxa badan Ruushka dhaqdhaqaaqiisa qarsoon ee uu ka wado saldhigyada NATO dhexdooda, isagoo isku dayay inuu kala gooyo xiriirka u dhexeeya wadamada gaashaanburta NATO iyo macluumaad kale oo muhiim ah. Waa mid ka mid ah muuqaalada ugu walbahaarka badnaa ee gaashaanburta NATO. Waxaa laga soo wariyay Ruushka oo isku dayaya inuu dhex galo xarkaha iyo fiilooyinka gaashaanburta NATO si uu kala jaro. Dalka Norway ayaa daabacday muuqaal laga soo ururiyey dhaqdhaqaaq militari ee Ruushka uu ka wado badda gunteeda oo muujinaya maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee ka howlgalaya meel ku dhow shabakadaha dhuumaha gaaska ee badda hoostooda mara, oo keena xad aad u badan gaaska dabiiciga ah Yurub iyo fiilooyinka isgaarsiinta ee isku xidha Yurub iyo Ameriko. Muuqaaladani oo ciidamada cirka ee Royal Norwegian ay si gaar u siiyeen warbaahinta NBC waxay muujinayaan waxa la aaminsan yahay inay tahay khatarta sii kordhaysa ee Ruushka uu ka wado badweynta Arctic. Mid ka mid ah fiidiyooyada ayaa u muuqda mid ka mid ah maraakiibta dusha sare ee nukliyeerka Ruushka oo ka soo baxaya biyaha. Fiidiyooyada uu sii daayay telefishinka NBC News waxay sidoo kale muujinayaan weerarada ugu dambeeyey ee maraakiibta Yezin Class ee maraakiibta gujiska Ruushka iyo sidoo kale Berry Class waxay ay u noqon karaan qiyaastii 16 gantaal oo balaastiga oo nukliyeera. Intaa waxaa dheer, diyaaradaha Tupolev 242 iyo Ilyushin oo sidoo kale lagu arki karo sawirada. Madaxa ciidamada badda ee Norway ayaa sheegay waxaan aragnay dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee ku sii kordhaya Norway oo ka socda waqooyiga sare iyo sidoo kale waqooyiga Atlantic. Madaxa ciidamada badda ee Norway Andresen wuxuu sheegay inay arkeen maraakiibta quuse ee Ruushka oo u shaqeynaya si ka duwan sida ay samayn jireen 10 sano ka hor. Si kastaba ha ahaatee, maysan cayimin inta ay laagtahay dhaqdhaqaaqyada Ruushka ee koray sannadihii lasoo dhaafay. Madaxa ciidamada badda ee Norway Andresen wuxuu xusay in dhaqdhaqaaqa Ruushka sidoo kale uu isbedelay, isagoo sheegay in qaar ka mid ah maraakiibta quuse ee Ruushka ay u shaqeynayaan si aan la saadaalin karin, iyo dhaqdhaqaaqyada qaar oo u eg kuwa waxyeello badan sababtuna waa cadowtinimada Ruushka uu qabo dalka Norway. Kororka dhaqdhaqaaqyada militari ayaa lala xidhiidhin karaa colaadda u dhexaysa Ruushka iyo gaashaanburta NATO kadib dagaalka Ukraine, sababo la xidhiidha hoos u dhac weyn ee ku yimi gaaska Ruushka ee loo dhoofinayay Yurub. Norway waxay beddeshay Ruushka oo ahaa kan ugu weyn ee keena Yurub gaaska dabiiciga ah. Intaa waxaa dheer, Norway waxay kordhisay ammaankeeda isku xidhka ballaadhan ee dhuumaha iyo xadhkaha isgaarsiineed ee xeebaha, iyadoo taageer ka helaysa xulfadeeda gaashaanburta NATO. Norway oo leh in ka badan 5,000 mayl oo dhuumaha ayaa hadda bixinaysa 30-40% baahida gaaska dabiiciga ee Yurub, taas oo ah kororka qiyaastii 20 koor duulaanka Ukraine. Xadhkaha badda hoostooda ee ku yaalla waqooyiga ee Norway waa qayb ka mid ah shabakadaha isgaarsiineed oo caalami ah oo muhiim u ah ilaalinta xogta ku wareegaysa meeraha. Maraakiibta gujiska ee badda iyo diyaaradaha hawada ee waqooyiga ee Ruushka maysan saameyn inta badan in dagaalka Ukraine, weli waa kuwa awood badan, ayuu sheegay madaxa ciidamada ee Norway. Kaabayaasha badda hoostooda waa nuglaansho suurtagala waqtiyada colaadeed, ayuu sheegay Andresen. Waxaan u baahanahay inaan hubinno inaan awoodno inaan kormeerno sahamin oo ilaalin joogta kadib weerarada qarsoodiga ah ee lagu qaaday dhuumaha gaaska ee Nord Stream ee Ruushka oo isku xidhayay Jarmalka iyo Ruushka sanadkii hore. Ciidanka Ruushka ayaa dib u dhac weyn waxay kala kulmeen dagaalka Ukraine, waxayna saraakiisha reer galbeedka ku andacoonayaan in arrimaha saadka iyo akhlaaqda ay weli tahay mid aad u liidata. Hase yeeshee, siduu sheegay Andresen, madaxa ciidamada badda ee Norway, qayb ka mid ah maraakiibta quuse ee Ruushka ee ku shaqeeya nukliyeerka ayaa ku sugan saliga militariga ee Muraniski oo ku dhow Norway. Wuxuu sharaxay in maraakiibta gujiska ah iyo awoodda badda iyo diyaaradaha hawada ee Ruushka ee waqooyiga Fleet aysan si nabad saameyn ugu yeelan dagaalka Ukraine ilaa hadda. Ruushka ayaa si weyn u maalgeliyey maraakiibtiisa gujiska ah,
تاس او كدغيس مراكيبتا كوى دلاء او اموسن سيدا لغسو حكتي فلنقياش الملتاريقا قيب كمدا مراكيبتا كوشيسكا ايا استعمالي كرا سي او خريبان فيلويكا يودو مها ابدو هستيدا اي يوروب اي مراكيكا سراكيش النوروي وحرومي سيين مراكيبتا روشك اي ديرادا دقالكا اي اقاسي كسواني اي مغدان كوى داواني يودو مها قاسكا بيكالي مغالدا اي دعدويكا ان عادق اهين waa kor u qaadayaan walwalka ku saabsan badqabka dhumaha ee Yurub iyo Mareykanka warbixintu waxay xustay in maraakiibta kaloomaysiga Ruushka had iyo jeer ay mugdi galaan iyagoo diminaya aqoonsigooda waxaana haystaan antenooyin aan caadi ahayn oo aad u badan taas oo shakisii kordhinaysa sida uu qabo khabiir ka tirsan golaha cilmi baarista ee Atlantic Council Norway iyo xulafadeeda NATO weynay taxaddar ka muujiyaan iyadoo loo eegayo taariikhda Ruushka ee lagu eedeeyay burburinta iyo argoosiga ka baxsan xuduudahiisa oo ay ku jiraan weerarada internetka iyo howlgallada kale oo dhimasho badanay. Mas-uuliyiinta Czech Republic ayaa ku eedeeyay 2022-kii sirdoonka militariga ee Ruushka inay dejiyeen ulxaha qarxa bakhaaradooda rasaasta. Booliska Ingiriiska ayaa 2018-kii wuxuu ku eedeeyay Ruushka inuu adeegsaday sunta neerfaha si uu u sameeyo sarkaal hore oo sirdoonka Ruushka ahaa Sergey iyo gabadhiisa iyadoo Ruushka u beeniyey inuu ka dambeeyay qarxyada ka dhacay bakhaarada rasaasta ee Czech ama sumaynta ee Skripal ee boqortooyada Ingiriiska. Bilee lasoo dhaafay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo dul heehaabayay garoomada diyaaradaha iyo xarumaha shidaalka iyo kaabayaasha kale ee Norway oo dhan. Bishii Oktoobar booliska Norway ayaa baaritaan ku sameeyey diyaarad aan duuliyaha lahayn oo dul heehaabaysay warshadaha gaaska ee Koonfur Galbeed ee Norway. Dowladda Norway maysan shaacin cidda ay aaminsan tahay in mas-uul ay ka yihiin diyaaradahan aan duuliyaha lahayn. 2022-kii tareemayaasha biyaha hoostooda u sahlaya Norway inay la socdaan maraakiibta quusa iyo naafo noqday dhacdo taasoon oo dhacday 2022-ka fiilooyinka fiber optic ee ku xidha dhulweynaha Norway jasiiradda Arcticis ayaa laga dhigay kuwo aan shaqayn kadib burburkii dhuumaha Nord Stream ee Ruushka bishii Sebtembar ee 2022-ka. Midowga Yurub iyo Norway waxay dhisayaan koox hawleed cusub si loo ilaaliyo kaabayaasha muhiimka ah, isbahaysiga iyo sidoo kale maraakiib badan u diray gobolka. 24-kii Maarso, Kremlin wuxuu sheegay in muhiim tahay in la ogaado in shay laga helay meel u dhow dhuumaha gaaska ee Nord Stream iyo in baadhitaanka uu socdo qarxyada ee waxyeeleeyay dhuumaha iyo in baadhitaanka socda ee qarxyada waxyeelaha dhuumaha ay u baahan yihiin daahfurnaan buuxda. Koruushka inta uusan ka jawaabin weerarada lagu qaaday dhuumaha Nord Stream iyo burburiyey 3 ka mid ah 4 dhuumood oo 280 fuud badda ku hooseeyay, dowladda Jarmalka, Sweden iyo Denmark ayaa arrintan eegaya, balse ma jiraan wax natiijo ah oo ay la hadda ka soo baxay arrintani.